دعا لله دعا أيها مناسبة دانو هيد من لغوسي سيغوتين اي ارديدا فسالادا سيداداد دوكسيغو خوصد امام الشافعي مقالادا عير قابو ايا وحي كاقبسون تيهول كا امام الشافعي مقالادا سي وحنا ارديدا ني كاقلين چبيني سي دوكسيغا سيدا مايد بغول سيداتان يشان اردي او اهي دفعة دي تضبية طبناد دوكسيغا سي كبحتا مدد يودسنا وحنا مناسبة دا سي كا سوقايب غلاي برساب كا قبل كا سنة قدوميا حسبيغا وداني قبل كا حل ديبانو اسدويال والدين علمو دين مسؤولين تبهدا وحبرشادا اردي مامول كيا معلمين تدوكسيغا سي اوغو رينا وحا هالكا سي كا لي مامولا دوكسيغا هو سد حي امام الشافعي مقالة عير قابو عبد الرحمن حسين فرشر اردي دا ما انت كغالين شبين ايسا سنة دوكسيات كا لبادا كون لحية طبعا لبادا كون ايو تدوبية طبعا اردي داس او اي تردو دوتاي بقول ايو شان يو سيديتان اهنا دفعات دي تدوبية طبنات اي دوكسيغان كغالين شبسا دوكسيغان امام الشافعي او مارك اوغو رئيسي لفوري كون ساقال بقول ساقاشان يو سيديت دي arday kooban oo agoon u badan oo tiradoodu aad u kooban tahay baa lagu furay maantana wuxuu gaarayaa ila secondary marka la isku daro 2300 oo arday buu gaarayaa waxaan u bixinaynaa sanadkii la higsanayay top 10 ka ama 17 ka arday ee u sareeya dalka qaar kamid ah ardayda dugsiga Imaam Shafiici ka baxday sanadkan ayaa halkaasii ku soo bandhigay hadallo ku taxaluqa qiimaha waxbarashadu leedahay أهمية التعليم المجتمعات الناجحة والمزدهرة هي من أكثر المجتمعات قوة وهيمة في هذا العالم Healthy and disease, the creator who created many people with different languages, different cultures and also different characters. Secondly, tonight, today or this morning, I am very happy. arday kasta oo sanadka gobolka waxaan doonaynaa inaynu kaalinta ugu sarreysa ka galo gobolka 20 kaalmood ugu sarreeya gobolka waynu ka soo muuqanaa sanadka sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay xubnaha isugu jira xil dhibaano macallimiin waalidiin iyo marti sharaf kale dardaaranki raacay duniyo iimaan li dariiqi bannaan iyo sharcigu dacalka haystaayo digriga iyo salaadu wataa daayina badkiisu deeqiyo xishood kama wax saado dabeeca khayraanahay runtii barakallahu feekum ilaahay idinka aqbala juhdigiina qiimaha badan leh eed runtii soo gaadhsiiseen ciyaalkii la idin dhiibay waxaan kaloo u sii mahadcelinayaa macallimiinta iskuulkan ka hawlgasha inay macallimiinta yeesan yihiin waxaa daliil u ah ardada ay wax bareen hantida quraad haysataani waa macallimiinta iyo maamulka idinku tabacaya inaad dhowrtaan oo xushmaysaan oo ixtiraamtaan bay idinka mudan yihiin gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi gudoomiyaha xisbiga wadaniga ee gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan Daaday iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa halkaasii ardayda uga soo jeediyay hadallo dardaaran iyo duco isugu jira waxaan idin faraynaa oo idinku kordhinaynaa inaad niyad jabinin jidka aad maraysaan waa barasas dheer weeye jidka aqoontu mid soo dhamaada maaha mid kultiis maxay tahay meel ugu soo gabagaboole maaha dhimashooyin buu ku soo gabagabooba waa iskuulka keliya ee ka muuqda gobolka Sanaag ee huwan magaca huwan Imaam Shafiici taasi waxa weeye mid gobollada kale oo dhan uu ka muuqdo waanan idinku hambalyeynaa idinkii macallimiintiina iyo ardaydiinaba ee ardayda fasalka 8-aad ka baxayso waxaan idin leeyahay ilaahay idinku guuleeyo ka doonaya camal falkiya sameyn lahaydeen min fadlig waxaa la doonayaa inaydinaan isdhiganin Shafiici wuu horeeyaa ardada horena waa ku jira iskuul run ahaantii ku sifoobay akhlaaq wacan iyo waxbarasho fiican ku sifoobay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulihiisa macallimiinta ardayda iyo waalidiinta dhashay ardaydeenba dhammaantiinba waxaan idin leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo ardaydan ka baxaysa halkan ee sanadka 8-aad ka qalin jabinaysana
hambal iyo hambal gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaasii shahaadooyin sharaf iyo waliba hadiyado lagu gudoonsiiyay macallimiin masuuliyiin iyo xubno kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo